dhaqanka sheeganayay ee garowga jooga ee lahaa dhaqan baanahay ayaa kala qaybiyay bulshada Puntland maanta laba qaybood bay u kala jabantahay qayb qabiil difaaciisa iyo tara difaaciisa oo la tarahan leenahay ee nimankii Bahdir ahaa oo ayagu Ciise Maxamuud isu dhiibay oo Aranjan isu dhiibay labadaas kooxood oo isbiirsaday ilma Diyana iyo Adilay Kuroye nimankii Aranjan oo isku group noqday ee macal Adilay Kuroye boqorkiina go'aankii ayagu ay qabeen buu la gaaray marka anigu boqorku waa boqorkaygi sharaf baan u hayaa karaam aan u hayaa laakiin meesha uu ku jiro baan u diidanahay anigu aragtidaydu waa taas meesha uu boqorka ku jiro meel asaga u wanaagsan ma aha waxaan leenahay boqorow ka joog waxa aad ku jirtid wax dantaada ma aha ilma diyaanayaysan cadaab ku geyn anigu taasan boqor burhaan leeyahay mar walba waa boqorkaygi sharaf iyo karaam aan u hayaa laakiin ma doonayo in boqorkaygu uu noqdo boqor lagu adeegto oo u noqdo tuul u noqdo qolo haddii nimankii Bahdir ahaa ay iska dhiibeen Ciise Maxamuud isu dhiibeen oo ay yiraahdeen annagu xisbigayaga kuma kalsoonin taraan rabnaa runtii bulshada reer Puntland way arkaan laakiin boqor burhaan waxaan leenahay ka joog meesha aad ku jirtid meel wanaagsan kuu wanaagsan ma aha boqor ka joog baan leenahay annagu dadkaagii baan nahay ehelkaagii baan nahay xumaanku lama rabno bini aadan baan ahay haddii xumaaniga dhacdayna waa ka xaalmarinayaa boqorka waxaan leeyahay raalli noqo boqolkiiba boqol ka raalli noqo wixii anigu aan ku iri laakiin anigu mar walba waxaan ku diidanahay in meel dhiiri aad dhex gasho oo halkaasi aad ku ciriirinto hadda sida ay isu dhiibeen ilma Diyaano kale adiguna inaad isu dhiibto oo waddadii ilma Diyaano ay mareen aad marto waa taas midda aan ku diidanahay ilma Diyaano waxay isu dhiibeen Aranjan bay isu dhiibeen haddii Aranjan ayuu isku dhiibeen Cismaan Maxamuud ma matalan macnaheedu Cismaan Maxamuud bay matalan ma hadday ilma Diyaano xagga isu dhiibeen Cismaan Maxamuud isma dhiibin xisbiyaday ku jiraan way joogaan hadday ilma Diyaano ayagu isu dhiibeen Ciise Maxamuud iyo Aranjan ma aha in magac Cismaan Maxamuud la mushkilad la geliya ma aha in buuq lagu fura ma aha Cismaan Maxamuud laba xisbi oo kale ayaa dibadda u joogta xisbigii Sincad iyo xisbigii Kaaba dibadda u jooga hadii asagu ilma Diyaano halka iska dhiibay anagu iskama dhiibeyno ka Cismaan Maxamuud ahaan anagu dowladda taageersanahay odayaashii dhaqanka waxgaradka nin garboob qof walba caqli leh Cismaan Maxamuud ah wuxuu taageersan yahay dowladda hadda jidda anagu kama hadlayno kooxdan Bahdirta ah ee ka caraysan nin Cismaan Maxamuud oo kale se wax u noqon karaa bay ayagu ka caraysan yihiin anagu kuwa kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa majoritiga Cismaan Maxamuud baan ka hadlaynaa majoritiga Cismaan Maxamuud wuxuu ogol yahay dowladda hadda jirta laakiin kama hadlayno kooxdan Bahdir ah ee ayagu aaminsan inay madax u yihiin Cismaan Maxamuud ee nin kale Cismaan Maxamuud inuusan wax noqon karin aaminsan anagu kuwa kama hadlayno ee kuwaasi calankoodu waa dhacay dadku saxaafad baa la helay meel warka lagu tabiyaa la helay bad ka soo bax boqor baale waa dhammaatay mashruucaasi wuu soo xirmay muddaa lagu soo jiray laakiin hadda islaatin ma shaqaynayo marka waxaan leenahay hadday ayagu Ciise Maxamuud isu dhiibeen Cismaan Maxamuud intiisii kala qardhuud joogaa nabadoonnadoodii baa shiray waxgaradkoodii baa shiray waxay ku baaqeen in dowladda la taageero waa taas marka annagu kama hadlayno koox isdhiibtay kama hadlayno Caasha Ciise waa ku salaamay soo dhawow aad baan ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamayaa marka waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca wasiirka warfaafinta ee Puntland hadalkiisii wuxuu ahaa hadal qiimo leh buu ahaa hadal afkaar iyo taariikh ku salaysan buu ahaa hadal wuxuu ahaa geesinimo uu u yiri waana run dadka hadda raba inay Puntland buuqa geliyaan dhammaan ciyaalkoodii dibadda u joogaan nin walba ilmihiisa dibadda u joogaa yaa lagu ciyaaraya waxaa lagu ciyaaraya ilmo kale dad kale ciyaalkoodii baa lagu ciyaaraya laakiin ayagu ciyaalkoodii dabaday u joogaan nin walba ciyaalkiisi meel buu geystay nin walba ciyaalkiisi meel buu u joogaa ilmaha lagu ciyaarayo ee la doonayo in la baabi'iyo ee la doonayo in laga dhigto lagu sii wadamaro
وإلما أيسن أيجو دلين وإلما أيسن أيجو شغف كل هين وإلما هالربعين لقوا عياره مركو علينا هاي هذا دي لكو عيال كي ندبد جيستين وعيال الذي ندبد يدي شوغان دات كلا عيال كودي يلا قحن لما كان هذا قرية هجرنا يجروا وتشوجا الدولة نمدة جديدة الديمقراطية جديدة الدولة نمدة جديدة وعلى أن هذا تدك عيال كيني كل شيء جيستين والله عقتي شعب كرر بطلان أتخبى وقتين أتكو جيستين دي بدأ دتك عيال كود يان لقحن شعبك وح أي دونا يان هلا أقبله ويا شعبك وعشر بحيال شعبك وعشر بحيال وح أي دونا يان هلا أقبله ويا شعبك أي دونا يان دور شق في عضه كوحداس بهدر يو هدي لا يكرو يهي ينوانك عيسى محمود آرن جاني تراه الرادين هي إس أرور صدي مما تلان بلشادر هير بنت لان المديانو عثمان محمود مما تلان عثمان محمود وضدك الدورة شادر ربا لكن هدي المديانو أيقو أي راعين نمان عريسا وعن حزب هيسا ما أهم عن هيدي عثمان محمود ونبا دولدك السهر جيدة معها كوح يربا دولدك السهر جيدة وبهدره ووحي كعريسيهن أيقو من كالو عثمان محمود وحمن نغنكرو أيقو تاسوي هذا الكود لكن وح كلا إكوس لا يسيهين مجرد. بركو على أن هيدات كلا عثمان محمود أقول دولة نمذا أيا كبدن كوحدان بهدر أيضو إني وح نقطة نقطان موي قف كلا عثمان محمود إنه وح نقضه أندوني. برمش قارن وجه هذه دونا تاسة دي الله هو دل إدمو. برمش كلا قار فيديو قارن وجه هذه دونا وعند ذاتك كنت توصي دونا أرن دونا. ورنيمان كان ورنيمان عثمان محمود وديدن إن إن كلو عثمان محمود وح نقضه دني وعثمان محمود نبه درا ما أقول إن كلو عثمان محمود إنه وح نقضه إلا ده جدنا وتحس وحلو دقي دم ليه هو إنتحس محيطه علقب كإنتحل لك ودني لوقبه دني وح عيل كلوقب وحيته سيدان إن كلو عثمان محمود وح كل عنكره أنا وجوجنا وتحس تحسنا وح قاب عنصرني ما أوي وقاب عنصرني ما وقاب عن كسلاي سنين عرقتي وقاب عن كسلاي سنين فكر وقاب عن كسلاي سنين مبدأ هما سلاي سنين وح وكسلاي سنين هم جرتوا ونوع من الحسد أنا قوم يعيد كلو وح نوع كرتها مجرتوا وركو على النهاي عثمان محمود كأقل دور شئين إذا عضو الديمقراطية عضو ويبلح عن أفكي أيام لكن عثمان محمود كديدا إن ذل كان دور شد الديمقراطية إكرد عضو ونمل لي هذا بهدر كوح لي هذا بهدر والمديانة يكوح دي سأو لكن لا بحسب لي عثمان محمود كه ياسين عبد ليهم دورش أقوليهم مركا هدي المديانو يكوح ذي بهدر كهذي جرو يسدي بين معناه هذا ما عثمان محمود لم بيسدي بين معه وطاس كوح يربى يسدي بتي وأيجو إني عثمان محمود يعني كان ولا ذا مويا اتكل فرصة أقولين مركا كوح ذا سير إني براش وبصل قرنتي بصل قرنتي بيكويهن عثمان محمود ده حديثه والله إن أنا بيشتغل إيه بالله بس القرون طيب يكون حيين كوحداس يرتاح إدونا يسأني مجا عثمان محمود برش حار لك هذي قطه وكوح ير والمضي أنا إيه جاملا يانا مجا حبه دير كوش قيسته وأيجو إني وح نقدان مية قف كلو عثمان محمود إني وح نقدان أنت عليه مركو على النهاي وفهم سنة هي كوحداس وانكدرك سنة هي معنوه هذا أبن هي وعلى النهاي كدكتون هذا شعب كرير بنتلان إني ذاتك كوش قيستان بيجعليهم إن أيوب الله شقي يجعلهم مركا وحلنا هاي كوح ذاسي كوح أنا وعرقنا هذي صدقك أوجدين أنا وعرقنا مركا وحلنا هاي كدك تون هذا كوح ذاسي صدقك رير بنتلان ولبا بيش عثمان محمود بن الله الله يا كدك تون هذا كوح ذاس دونيسا ما في ضعه ربطه إني أيوب وحنا قدان مويه أن ننكر عثمان محمود وحنا نقول بقرنيسا marka waxaan leenahay aad baan ku salaamay maxamuud maxamed waxa ku salaamay soo dhawow ee barnaamijka noo sheer garay sheerta ku qabta marka waxaan dooneynaa ismaan maxamuud ka kale inaan u sheegno saciid abdullahi dhanciida lagu haysto waa bahdir dadka xukunka diidan in kale ismaan maxamuud uu yimaado waa bahdir wali waa bahdir oo dhan ma eedeenayo waa kooxdan ilmo diyaana iyo kooxdiisa hadaba yaa ayagu askar u ah waxa askar u ah koox liyaada bahdir roobla askar u ah بعد الرب المحيين وأسكر أسكر يئويهم المضيان يئويهم أوكي المضيان أذقوا حمكو أقولي كم أقوله هدو أقولي هاي إن الضيان هدو حكم أقولي هاي قف أما صدنا قف أقولي هاي سعيد عبد الله دليل أقوله
هذا قف صدنا وقبل يهاي ذكرى تدي اللوجا قاضي وحلك اللوجا ورجيب وقران لها that's why نك حلك اللوجا ورجيب بعد ربوها أسقون وابهدر مرك أيق موية إن عدك لنا لا تمران مرك سيا درتت وإن نضتك أشجنا إن أيسن إسمان محمود قدامين شقنا كل هين كوحدة سير وليبا بهدر ودن معها بهدر ضد شرف لا كبوحة ضد جبا كبوحة كما أيدينا أيو لكن كوحدة ير بقر كني برش حار كلا كل ورقيسة إن جاسي سي وكوحدة وحلاها الله يانو الله مه الله يو لما هلا يو إسمان محمود خلي بهدر تاه ضد شرف لوي ضد كرامة لوي ضد آذي هذا نصو دويني وي وحلي هاي ضد كنا لنا عكر راعة انت هاد لبا انت هاد مقع إسمان محمود كوش غيسان كردان وكوش غيساتين انت هاد بابي انكرتان واد بابي إسان شرف يا كرامة ملي هذين ضد شرف يا كرامة اللي هذين وحاد أقلان له هذين ذكرة تذي لقايا قاضي حكوك باد أقلان له ضد شرف يا كرامة اللي هذي أم عزي الله هذي إن أذكرك على كرسي وكفر ليه بعد كل احترام لهاي مركا ولا لي القف كهذا سن حشون لقمة حشوم وين إنه حقيقة ضدك أشجنا ميديها نعرفنا المضيانو يسعدني أنا والمضيانة يحجة لكن دولنك يا بعدلك الله يشكو مرة راعو دولنك يا بعدلك الله يشكو مرة راعو بني وح الله يستع سيدا وح النقضي نبه درو الجوجا سألك لو اسمع محمود وح النقكرة وأنت أنت الدين اللي وجهت وين إنه فهمنا وجرسا وحقيقة نبتها إسمان محمود جذي سكجرتو. مركو حالنا هاي سعيد عبد الله يدري إنه وحنقضه. أنا غير قلت لأن أهم بيدن وجرتا وحيدن وجرتا تطك كلاي صوماليات بيدن وجرتا. مركا نماكاس بهدر لياذو وليبا بهدر ودن تطحن معها. لكن كوحدة سياسة دا كجرتا. وبصل قرنطي بيكون حيين إسمان محمود. بصل قرنطي بيكون حجدو. بصل شاس قرنطي إسمان محمود كل حجدة إن لقبته دبض الله طوره وهي بصليه يولم بيخرميني ساعة مركا هذا الكي يقوى كاس بقر كي يقولون آذي آد بانوجع لهي وانرالي قلنا إياه وحليه بقر كي يقنع وحا ذاتك هذا آد وضطه يكوحدة كوضطة بقر ميلاد قيسا معها ميلاد استاهيش والله معها مي استاهيش ميشا ما أنت أدوكتد ميلاد استاهيش معها مركا وحليه هاي بقر كي يقول حليه هاي ضدك إسمان محمود قل حي وأضع نوع أهم ما ضحذ النوع أذى أذى عدالة كاسوينا ضد أذى قلنا على رعده أنا وعدالة حاجة كذننا ما لنا كذننا مجرد مركا سعيد عبد الله يدني قول بنو رجينا يا إن شاء الله تعالى إسمان محمود بمتلا نك عن كوكا عصين أنا وأك عمر عبد الرشيد بالله ما مروح نقض الرجوع زاري صوماليا كنقضي حبنا بأقل صارون نقضي حلبان بون غضي هو أقل قوسا وحاسودن بقر برهان باقيناي ماش هاس نكل لقيو بقول كيف سقاشن وضد حل غيرة مقرنا يسا مركو حالين هاي ورئي الماذا يالو ضد خينا صور راعة لنا عكر راعة لباتتان أتكل حجدانا كدح بحا في النظام اسمان محمود قديس وقوة دانا كبحا دان تينا وقونسا أنا وحا الله الله يماعها بهدر ورن الله مهضي وحا الله الله يا كوحدة سياسة دا كجرتو وحالها الله حسن ليقو إيا كوحديسو سيدا هادا إحوكتا نغوسو غاريسو وزارة داريمها دي بادة إمارات كو حيتري وحان حيلكا كقاضي سابالي حسن دور سيديد وسير وزيرو إيا حيل إيا أغاسميال إيا نمان حيلكا هيا دولة دا فدرالكا أيا لغا قاضي دونا حيلكا اسبوعيه ده صار صعبة سدى عن حقت هذا كله لأنه وحنا حقت هالشي دبده الصور اللي جاي أو ورك هالشي صوري جاي ورق لو كان صوران كرو أو كسر بحدلك إماراتك أو سعد أش جاي إن حسن يكو حديثه لو قصبي حسن إنه كلدره حتى رئيس وزارة حمزة إنه إريو بل لو قصبي حسن وأنا سوي إنه وحكسر كرنا كل بق أنا وهدو حمزة جوجي هدو بحه ما كان يجعل يعني هو قبوا يكل المدة يقوم هايو ويعلو نحل نك بوس كتجا ينميه كم بوس خلاه قاضي ينا يعني عنو ميه مركا عنو ميه كان بوس خلاه قاضي ينميه كم بوس جلا ينميه لكن سدى عن حقتك وهايو حقت وحيد شقيسة إن حل خلاه قاضيو سدد نين أجسميال يوزير سوجرة حمزة وجوه الرئيو أيه حيلك الله يقال دونا
marka een dawladdaas mooryaanta ana shala wad maqleysan waxay lahayeen waxaan qabsanayna doorasho ka dhacaysa xamar ayadoo aan caasimada lagu heshiin oo xamar ayadoo aan caasimada lagu heshiin oo aan la ogaan caasimadu maxay maqaamkeedu tahay ayaa la leeyahay doorasho ka qabanayna gole deegan een sidaas ay ku haminayaan nimanka hawiye waxaad moodaa wali dawladnimadii in god lagu sii ridaayo oo la leeyahay dawladnimadu meeshay doonta ka dhacdo ma kala jecelin maadaama anagu maanta maqaxida noo shidan tahay waxaan doonnaa aan qabsanno arrinkaasna ishaa lagu hayaa oo anagu haddaanahay reer puntland ishaan ku haynaa iyadoo aan go'aan laga gaarin matalaadii dadku soomaaliyeed ay caasimada ku yeelan lahaayeen ayaa haddana marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in la dadaalo dadkana wax la taro aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka runtii waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa in nimankaasi cidu doono xilkaa ka qaado anagu xilkiisa waxba faadumo wadani aad iyo aad baan ku salaamay faadumo soo dhawow aad baan ku salaamay waa la iswaayey aad iyo aad baan ku salaamaya. Marka xamse waxaa hadda lahabaa xogta hoose saan ku helaynaa in xamse xilka laga qaadi doono loona dhiibi doono cabdiweli cali gaas sida ay hadda xogtan ugu soo gaarayso anigu ma kala jecli xamse iyo cabdiweli waa ii siman yihiin waa laba ninoo daarood ismaaciila ma kala jecli I don't care kii laga qaadoba anigu waa kii kale anigu ma nin baa bariisi siin lahaa waa maya. Marka waxaan leenahay dawladdii halkaasay maraysaa xogteeda hoose runtii waxaanay u badan tahay boqolkiiba boqol in isbuucyada soo socda markuu xasan xamar yimaado in dib shaandheyn lagu sameeyo halkaasna lagu kala kaxeeyo. Faadumo aadan fartuun aadan aad iyo aad baan ku salaamay anagu boqorka waa boqorkayagii karaamaan u haynaa sharaf baan u haynaa laakiin waxaan leenahay boqorka ha ku dhicin dhibaatada meesha ka jirta ha ku dhex dhicin waa taas waa talo waxaan siinaynaa boqorka. Boqorka nacay baan u qabna ma aha waa boqorkeenni sharaf iyo karaamaan u hayaa kuma gafin mana ku gafi doono laakiin boqorku waxaan leeyahay dhiiriga ama burushka xaarka leh ee ilma diyaana ay wataan yay ku marin waa taas annagu muhiimadda hadafka ugu weyn waa kaas. Haddii ilma diyaano ayagu aaran jaani isku dhiibeen boqorkuna ma aha inuu isdhiibo isaguna ma aha waa taas midda aan ka hadlayno anigu boqorka uma gafin mana u gafi doono mar walba inaan tala siiyaan jeclahay boqorka waayo boqorku waa inaan adeerkay waa isinkaygii waa koofiyadaydii waa sharaftaydii mar walba inaan tala siiyaan rabaa laakiin in ilmo yar ay ku ciyaaraan boqorku oo niman aaran jaan isu dhiibay oo ciise maxamuud isu dhiibay inuu asanagu ka dabagalo isu dhiibo waa taas annagu midda aan mar walba diidannahay boqorku maadaama uu yahay boqor daarood inuu noqdo boqor beel waa taas. Marka mar walbaba sharaftiisii iyo karaamadiisaan ilaalinaynaa iyo inuu noqdo qof dadka hormuud u ah waa taas waxaan leenahay ha ka dhicin sallaanka qeyr lagu sigtaa jira ka joog baan leenahay. Waxaan kaloo sidoo kale usoo dhaweynayaa ninka layaado kabtan ayuub sida maanta loo soo dhaweeyey sida loogu soo dhaweeyey qardho iyo boosaaso aad iyo aad baan u hambalyeenayaa shacabka reer puntland oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad soo dhaweysaan sharaf aad u yeeshaan karaamo aad u yeeshaan. Marka in kabtan ayuub lasoo dhaweeyo sharaf loo yeelo karaamo loo yeelo annagay gobonnimo noo tahay waad maqlaysaa nimankii hawiye waxa ohin ka dhacaysa daahir calasow iyo dadkii social media ku jira waxa ohin ka dhacaysa haddaan kabtan ayuub sharaf iyo karaamo u yeeli weyno ogow dadkaagu sharaf ma laha waa in qofka anigu haddaadaan boosaaso tago waa in sharaf iyo karaamo aan yeeshaa laysoo dhaweeyaa laysu soo baxaa dadku ay dibadda u soo baxaan waa saas. Qof walba od bulshada haldoor u ah ku hadli kara codkooda afkaartooda gudbin kara waa inuu bulshada u noqdaa
إليتك أما ضدك ورباهين تأجوجة أركتها بلشدة جدبية وإلى احترام كلهم بلشدة دحوم أنا وحن إبننا أركتها بلشدة دارات وحن إبننا أركتها بلشدة هرتي وحن إبننا أركتها بلشدة السلام عليكم. لكن waxaan u leenahay dalka dani baa madaxweyn ka ah dalka dantiisuna waa dani nimankan kor u baragtada wadale oo farool uu dhalay waxa weeye waa in han gool garagaaban la isla qabto wiiqaan ka dheeto oo yar ka adigu nimankan waliba nimankan kor u baragtada la oo farool dhalay waa in gacan bir lagu qabto gacan bir lagu qabto isad maxamuud dad sharaf la weeye dad maal isku raaca maaha waxa weeye waa nimanka maxaa ku yiraahdaa ay ma jirteen hadii la yiraahdo maanta ugu dhiiga badan waxa weeye tolkay isad maxamuud uu ninkan uu rayska nimankan uu rayska ay odagaan foole dalay waxina wadayaal gur guurta ku shaqaysta nimankaas iska qabta nimankan kor u dhigtada la foolshimadoodi aan adduunka la mari weynay nin ma jirteen oo saa u eg ma aanaanu arage ana laga qabto waxa weeye waddanka madaxweyne ka adali maanta Puntland in iyadeedii isku soo jeesato waa ceeb iyo fool xumo markaas u dan ma wadaan iyo door iyo waxay u shaqeeyaan murte nimankan uu raysilaayo foolaha xuno farool dalay anaga niman matalaan ciise maxamuud waxa weeye dad waxa gala waxna gudah ilmaadeen riyaal waxaad fadhigaan meeshii la oran jiray madaxtooyadii ma jeerteen ku suntanaa amase daarood ku suntanaa ma jeerteen bayaan horey Puntland daarood baa iskale waxa weeye dadka maxaan ku jiraa dad kala inagu la nool dadka in la qadariyo inaad tustaan maaragtay inaad tihiin madaxtooyadii inaad tustaan maxaan ku dhahdaa meeshii dalka lagu xukumay inaad tihiin walaalayaal maanta ayaa la idinkaga fadhiyaa arrintaa murugsan idinka kala goyn kara xaqana u hiiliya dimuqraadiyaduna u hiiliya dad sharaf labaa tihiin dad sare tihiin dad ay matali karaan wiilashaa dhulka oo uu raysyada ah ma tihiin ma ka qiimo weyn tihiin weeraha maxamuud saleem ugu facaweyn baa tihiin ugu sharafta badan baa tihiin ilmaadee riyaal waxaa laydinka rabaa uu raysyada inaad iskaeydaan aad magaalada ka cayrisaan waxaa idin fiirsanahay maamulkaad maamul daarood weeye nacayb daarood maanta loo qabo waad aragteen shuruushuur soomaale iyo dhila soomaale iyo waxaan la aqoon baa laysu samaystay waxaan ku yiri iyo halkaasuu ka soo mindiyay cabdullaahi waa kaa qaaday waa idin salaamay waa gartay ku soco kusoco dad baan salaamayay dad baa islaamayay waa gartay gurguurta waad aragteen inuu laynahayo oo sheegay uu islaay u bedelay waxaan ku leeyahay
maxaan ku hadayay isjira meeshaan daaroodnimada waa in la adkeeyaa ra-iisul wasaare xamse waa nin daarood ismaaciila inaanu wax ka sheegno maaha inaynu cayno maaha inaynu aflagaadayno maaha cadowga iyagaa badan hanta khaatumo ayaanu xooga saaray waxaanu maal iyo mood lahayn iyo xoog lahayn waa in la isugu geeyo dhulbahaanta maanta haddii la jabsho annagoo daaroodaa jabnay marka waxa weeye furmo badan baa inagu furan ciise maxamuud oo ilmo adeerayaal gooritaanka meesha daarood maanta ebarka ka jabinna idinkaa maantay waddadii loo mari lahaa in la burburiyo puntland ninkan uu raystaa oo calooshisa u shaqaystaayo foosha kun oo faroola dhalay iyo odayga faroola ahba wanaag anugu uguma jeedo wanaag ma soo wadaan walaalyaal cayha u qaadanina waa shaksi ciise maxamuud waa boqortooyo waa dad sharaf leh ilmo adeerayaal uu rayska gurguurtuu la shaqaysta iyo iido inaga fogeeya waddanka darajadiisu waa dani dani anagu dadkii awal nabcaabaanu ahayn maanu markuu kusoo jeestay xamarka dhahashi mays farmaajo haddana farmaajona waxdan oo anaga uu noo hayay ma jirine waa nin baadoodaanu iska lahayno indhaha isaga isaga roona ma ahane waxa weeye asaguna hawiyu madax ka wada dhigayay hawiyu wada maamaal geliyey hawiyu waddankii u wada dhiigay laakiin haddana saasoy tahay waa isaga maaragtay diirsanayne haddaba maanta tan taagan waxa weeye dari darigii shalay ma aha dani cadow badan buu yeeshay waad aragtee sheekadii la samaystay nacayb tiro badan baa nala tusay xumaan tiro badan baa nala tusay maanta wiilkayagii dagaal kula jira dii la sabaalay iyo sharanshuur sabaalay inaanu dhabarka ka jabinaa waa nagu ceeb waa nagu dhiigyari waa nagu xaqdaro maantay hala taageero dari weliba ciise maxamuudow ilmaada rayaal si gaaraan idinla hadlayaa ninkan uu raystaayo foosha xun oo daayeerka weeg iska soo eriya gurgurtaa ku shaqaysta gurgurtuu afar iyo labaatan foolxumadiisaan maalin dhaweyd arkayay difac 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 asagoo laho uu raysa marka walaalayaal waxaa ka baxa dalka darajadiisu waa dani dalka darajadiisu waa dani maxaanku yidhaahdaa puntland waa xero daarood maaha xeema jeerteen maanta foolxumadii ka timaadana ciise maxamuudow caasimadii idinkaa fadhiya idinkaa kusuinta maanta haddii halkaa foolxumo ka dhacay waa foolxumo idinka idin raacaysa waa ciroxumo idinka idin raacaysa toban furmood baa nagu filan waayahay soo gabagabay soo gabagabay soo gaabi soo gaabi waa laga buuxa khadka laga buuxa gurguurte hadda wuxuu rabaa waa lala hadlay waxaa la yidhi xukunka ka qaad prime ministerka iyo maxaanku yidhaahdaa sababtii ahayd ku saabsanayd fastin braddeed waxa weeye horta meel dowladu kama jirto meeshaan waa xero mooryaaneed maryaan baa isku haysatay ninkan afgaal waa dadkii ugu sharafka badnaa soomaali ee la dariska wanaagsanaa ee ugu wanaagsanaa waxa weeye niman habar gidiraa ninkan ku shaqaystay mooyaantii wixii hub ay la tageen waa iyagii maanta isla dhacaya oo isku isu haya waa bishay wadadhaca safiirada laga gowracahaysiyey waxaan kuleeyahay maantay daaroodow anaga muqdisho wax nagama gelin waxna nagama yaallaan darmuusyada iyadii oo sheeh ku jiraan baan u kusoo tagnay madihii bay naga furteen waxaan kuleeyahay guryihii bay jingadaha ka foosteen maal iyo mood waxaan lahayn daarood waa uga samiraya soomaali maxamed oo dhan maantana ayagiibaa ka fika madow oo meel cidlaa ka taagan oo maxaanku yidhahdaa anson meeshii ku ilaalisaayo isu qaba niman dowlada aryah muqdishomukaale maxay leeyihiin oo meesha yaalla meesha waxaa haysata niman addoonaho doomey oo amasona haysata waxay haystaan iyo waxa weye gacanta ugu jira male hawiya waa calooshiisa u shaqayste waxaan kuleeyahay dambadan hadda waa kuwaas iyaga isku garaacaya meeshii maxay ahaydaytay doofaarkii ay gocondadii iyo gocosyada ku gura jireen muqdisho waad aragtay shabaab baa gabdhihii iska kaxaysanaysa ninkaa waxba nooguma jiraan daarood jubbaland waa in la taageeraa axmed madoobe ama kun sano ha joogo ama boqol sano ha joogo waa nin daarooda ha la daayo mareexaan ha la heshiiyo waaba hadda waaba la heshiiyeene nabad ku jooga daaroodu cadow badan baa leedihiin dhulkiina jooga ogaadeen yaala ficlin ogaadeen waa niman tolkay ah waa niman maxay ahayday laandeer ah yaan la caayin yaan la cadaabin waa boqortooyo daarood ismaaciil maanta waa gartay aad baan kuu salaamayaa aad baan kuu salaamayaa maamulka khaatumana waa in la adkeeya ay ogaadeen tahay hadday mareexaan tahay hadday daarood tahay maamulka khaatumo
قري فرت دحه ايش هو هي واكب عاد بنكو سلاميا وان دي سلاميا صعبتي دقالقا ميلو با جوكتان يا غور والبي دي تاي رنتي ان ادي اد بنو سدوينا يا قف والبا او جعل ان سوماليا اي مامول يلاتو وح نقط سن بن رنتي ادي اد ورجينايا ان تيدا لبعض ان سوماليا وهي كو سو اورغتي مغالده حمد وحن رجبدان او سدا او سي بورن مجران مركا وحن لينهي سومالينا غول بان رجينينا dadka caalamkana guul baan u rajaynaynaa kaptan ayub sida loo soo dhaweeyay aad baan u amaanayaa boosaaso dadka jooga waan amaanayaa waa magaaladeedii boosaaso aan ku guursaday ee ku barbaaray wax ku bartay ciyaalka igu dhasheen waa magaalo gobeed aad iyo aad baan u amaanayaa waxaan leeyahay reer boosaaso waan idii amaanayaa sharaf iyo karaam aan idii hayaa waxaan idii leeyahay reer boosaaso sidaad kaptan ayub u soo dhaweeyseen sharaf iyo karaama idii tahay reer qardhood waa magaaladeedii ayuduna qardho waa magaalada ka soo jeedo ayaduna dadka degan aad baan u amaanayaa waa gurigii boqortooyada waa gurigii Cismaan Maxamuud waa gurigii aan la kala lahayn waa gurigii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ayaduna qaabka loogu soo dhaweeyay waxaan leeyahay guul iyo gobnimo baan aad iyo aad ugu rajaynayaa reer bari ahaan waa idin salaamayaa reer karkar waa salaamayaa waxaan leeyahay gaalkac iyo magaalada Liyaado roob baa ka da'ay nimcadi baa dhex fadhida in dadkaasi la caawiyo biyaha laga qaado ee magaaladaas gaalkacyo si wanaagsan dadku ay magaranaysaa loo caawiyana aad iyo aad baan dadka ugu dhiirigelinayaa maadaama magaaladii roob uu ka da'ay mihiigaan xalay uu biyo dhigay dadku in la caawiyo maadaama aysan lahayn bulaacada biyaha qaada in xataa la keeno booyado dadku biyaha ka qaada togaga biyaha lagu siidaayo dadka magaalada gaalkacyo joogana in la caawiyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan idin leeyahay amaana allah isarag dambo xiise leh barnaamijkiinu saac baan ku jirnay nusaaciwaan dhameennay aad baan idiin salaamayaa